qoyskani oo ah qoys danyara oo ku nool xaalad adag oo laga naxo ayaa deegaan ku ah miyiga tuulada Kalabeyd oo masaafo 10 kilometir u jirta magaalada Berbera isla markaana ku taala jidka xiriiriya Laaleys iyo Hundisa. Qoyskani ayaa haysta wiil iyo gabadh maskaxda aan ka korin oo da'doodu hadda tahay 22 sano jir. Waxa kale oo wiilka u dheer inuu leeyahay xanuunka suuxdimaa. Sidoo kale gabadha iyo wiilka ayaa lagu ilaaliyaa coosho danyar oo ay hooyadood ku hayso oo hadday ka baxaan aanay dib ugu soo laaban karin aqoonsana karin gurigooda. Maanta mar aanu halkaasi ay degan yihiin aanu ku booqanay kadib markii dadka deegaanka oo xaaladooda ka diiriyay ay nagu soo wargeliyeen in aanu baahidooda tusno dadka muxsiniinta ah si ay u soo caawiyaan, ayaa waxa xaaladooda nololeed iyo muddada ay caruurteedu xanuunkani la noolaayeen noga warbixisay hooyo Canab Nuur oo ah hooyada qoyskan iyo haween kale oo ah kuwa deegaanka kaga agdhow. Hooyo, waxaad nooga warantaa caruurtaadan xanuunsanaysa? Bal caruurteedan xanuunsanaysa, xanuunka de way ku dhalatay, way xanuunsanaysaa. Muddo xanuunkan way ku dhasheen, muddo dheer bay xanuunsanayeen. Xanuunkoodu waxa weeyaan dalwadba waa maskaxda. May wax alle waxay ku haysaa ma jirto. Guriga hadday dhankaa uga baxaan way ambanayaan, iyagaan ilaaliya. Jeer iskalaba ma lihi. Waxaan deganahay Kalabeyd miyigiisa. Caruurta aabahood waa raq, waa indhalaya isaguna. Islaamka waxaan ka codsanayaa caawimo wixii lay kari karo in layla qabto dadka. Caafimaadkooda iyo sidooda kaleba layla caawiyo, awood kaleba uma hayo oo hayntaydu ma fiicna, hayntaydu ma fiicna. Marka si walba ha layga caawiyo. Caruurta magacyadooda ilmo ayaa la yiraahdaa? Ilmo Guhaad Xasan Cawaale baa la yiraahdaa. Deegaankooduna waa Kalabeyd miyigiisa. Caruurtu xanuunsanaysay, isbitaallo iyo dhakhtar aad geysay oo xanuunkooda kula daashay ma jiraan? Waxba ma jiraan. Awood aan ku qaado waan waayey. Inanka yar baan mar dhakhtar geeyey, dawo u qoray suuxdimaa inanka u dheer xanuunka haya ee maskaxda waxa u dheer suuxdin. Markaa inankaasi suuxdintii dhakhtar baan mar geeyey, dhakhtarkii dawo u qoray, dawadii awoodan kaga bedelay waan waayey markii dambe oo aan ku celiyo meesha ku geeyo. Maskaxdu dawo maskaxaan jirin, dee maxaan kaga warramay? Waxba ma kala garanayo. Guriga way ka ambanayaan baan ku yidhi, haddii ay ka baxaan waan ilaaliyaa, jeeris kaleba ma lihi. Cosho dayar baanu deganne. Waxaa ku muuqda dee itaalkaaleh edegaa yar baanu haysanaa xoolana. Inan ila haysay baa jirtay. Inantii ilbay marka horeba lahayd, markii dambena ishii kale waxaa ka muday ood. Markaa inantii ishii kalena way beeshay. Dhakhtar baanu geynay, ishii waa loo jeexay, weli may caadi garoobin ishii. Waxa laygala qabto dee ilaa inantaa ilaa dadka dee in si wanaagsan si adag wax layla qabtaabaan dooniya. Caafimaadkooda iyo anfacoodaba ahay iyo ummadda Islaamka waa weydiistay. Waxa weeye dadka caafimaadkiisa, dadka caafimaadkiisa iyo noloshiisaba ha layla caawiyo. Waa xanuunahay reeraha la jaarkaa caafimaadkooda, dee intaaba way bukeen caruurtaasi waxbaanu ka arkaynay. Waxa cidla waxay u qaban karaan awoodana way u waayeen. Anti fiican ma haystaan. Dadka Islaamka waxaan weydiisanaynaa dee inay caawiyaan oo dadka wax kala qabtaan Islaanta, iyo nuu weydiinaya Ilaahay. Hooyo, waxa weeye caruurtu way xanuunsanayeen, in badanna way xanuunsanayeen, in badanna Islaantu way la silcaysay. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda Rasuulka ee Soomaaliyeed inay wax loo qabto caruurta, ayaanu ka codsanaynaa oo Islaanta lala caawiyo. Biyaha ma gaadhaan, guriga kama tagaan, geedi uma galaan. Marka dadka Islaamka ee diinta Islaamka haysta inay caruurta la caawiyaan ayaan hooyo doonayna. Inankaasoo suuxayaban ayaa ma dhaweyta 5 jeer ku soo noqon jiray, iyadoo inanta qodaxdu isha ka miday Islaanta ku maqan. Waxna hooyo umaan qaban karay. Marba noloshiisa ayaan odhanayay aniga inan kale. Allaha way waynu ceeboobaynaa hooyo, inankii oo baktiya bilaynuu tagnaaba aanu kolba ka tegeyn.
ده مركها ده ها يا وامي ولا كلا دريري أو وابار ها وابار هو يا ولا كلا دريري مركها يا إلهي قرب كنا يدنا كنا هقلو يلقنا ده الله صاع ويوم مطار رسولك صاع ويس حنونك عافماتك وحين تيو وحلانتو وإتحان دادك لغو إتحام يو ميتكستان لبتيس أيو وطا سيدا درتهد إلهي سبحانه وتعالى عافمات يو وحين يو وحي قوتان تونو مو وعين قويسكن واسلي نغو إيغيا dadkan xaalad dooda aad u jeedaan xanuunka yahay laantuna isugu darsantay sida darteed cid kasta oo gacan caawimo ka geysan karta arruntan xanuusan ee hooyada waayeelka ah la tacaalayso xaaladooda hagu hagaajiyaan labadan lambar ee shaashada ku qoran oo mid ka mid ah hooyadu sida kaalka ka kalena ay sidato haweenay muxsinad ah oo gaarsiin doonta wixii loogu hagaajiyo